maalmahan waxaynu aad u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhow eray oo iskubada isticmaala. Waxaanu ka digaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu yeeri doonaa bal horta maxaynu isku haysanaa intaana doo digin bal harnaba laynine digiddu waa eray culuse. Waxaanu le horta maxaynu isku haynaa waxa weeye doorashadeenni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay. Xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka hayanaya war doorashada aan galo, markhaatiyaduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada wadani eerboorka markay soo gaadheen waxay inoo daareen dardaar warin doorashadii oo dib loo dhigayaa. Halkana waxa la leeyahay war ma wixiinni baa la soo socotaan. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaanu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridka oo wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajalada la hayaa, dib u dhigiddu waxay kaga xanuun badan tahay habadda foorka laygaga hayo. Waayo aaminaadisa siyaasiga iyo shakhsiyadda toona lagama filaynin. Maanu doonaynin axmed siraaye nin kursi ku sii waara oo doorashada dib u dhigta, waayo tartankii baabu iska daayay ulaan u tartamay maayo. Marka maanta madaxweynihii xukunka ayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa kulmiyana wuxuu idin leeyahay waartii horena waa igu diideen oo idinkaa israacay labadan xisbo dib u dhigay. Tan maanta idinka yeeli maayo haddaa dib usaan laba mucaaradkood ku biceba shacabkana waa shayna dib. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa maalmahan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maama carabi oro jirtay darabaanay waa banka washtakaana waa i diray markaasuu ooye markaasuu reerkii iga dheereeyuu haddana isii ashkatay. Waxaanu maqalnaa madaxda wadani oo tiraahdaa sebel baa la xuluu qaban waay dalkii dib baa loo hakaday ummadda kulmiyo hakaday bal waa ayaaba shantii sare u dambeeyey labada nine madaxda wadani. Mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxuu tuuciyey ee cid walba jiiday ee meel walba ka booday ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay goodi faan hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe isagaa maanta calacalay or hayl baa wax loo qaban waaye iyo ummadda waxa loo qabtay iyo kulmiyo ummadda sare ka daayay waa fulintii ugu awoodda wadasheesana walaalow dhibtii aad geysatay baanu dhaheena ummaddu dhaawic aad gustay ka calacalaysa. Ka labaad ee hoggaanka la wadaagaa 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxaliya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxaliya waxa dadku tabaaya ee sharciya la ysku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo indha adagka maalin walba wuxuu leeyay waxbaa luxmayo dib baa loo dhigay ahlayd. Midna culimada culimada diinta islaamka aa u taqaana iyo dadka damiirka bini-aadmiga damqo ayaa su'aal weydiinaya inagu cusub oo inoo curiyo xisbiga wadani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sallallahu calayhi wasallam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu buka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho marti qaad kuu qaaday hadduu carooskiisa yahay hadday farxad kala tahayba, inaad ninka muslimka ah ee aad isqabataan 3 habeen wax ka badan caloosha wax ugu hayn. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Bal waxaa doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini-aadmigu miyir doorsoon yahay ugu liito ku jira ay tahay inaan kamarada la dultago oon ka doono xudxuda siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini-aadminima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustu siyaasadeed oo baraha Facebook iyo lagu baahiyo
sawirada siyaasadda taasi annaga diintuna nooma ogola dadweynuhu nooma ogola dadka buka hadaanu siyaarinayna lillaahi wa rasuul baan u siyaarinayna dadnimiyada maqashaan u siyaarinayna hadaan wax tarayna cidna ogaan mayso waay diintaasana faraysa waxaan ku soo gabagabeynayaa aad baan uga dheereeyaa in baaran midii ay waxaan ka saho maamulka Facebook waxa lagu qoraayo xukuumada la haba ayaa la baarayo waa la weeraray dhoodan baa barakeeyay dawladdi ka caankayd afarad urbaankeeda wuxuu yiri xaladeynta haashiya qorka iyo wax iyo warsnaxayd xaydka run xaseenta been iyo xasarad xayr sawiyeerka rag xaqta xafta iyo xigtiisaba kamaal oo xumbow reebka xagar iyo hangeeya uliska iyo xuqur dusha u saarka subu ku qoshu dhir ku shubay xoro dusha ku saaraya oo cunbu ku leeyahay xareed awdka dhoobada xaggeen haama ku habaynta waaryaare wadani hadda waa idinkii wixii haasabay maanta taas horgeeyay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.